marka 5,000 oo ciidan la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen dawladdi qaadayna ay ka hadli wayso waxa la leeyahay nin halay ka maqan tahay aan goor fu gacanta galiya madaxtooyadu waxa fijisay magacyada dhalinyarada ay haystaan badqabkooda inta iyo waa xiyaanta sawirada miyaan arag madaxweynuhu la soo galay ciidanka iyo markii islaan siinay madaxweynuhu intuu dul tago nin uma higaadin karo magacyadooda madaxweynuhu wuu tegey dhalinyaradii meesha tababarka loogu qaaday way badqabaan tababarkii wuu dhammaaday waana ciidan soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan le baana qorshahooda loogu jiraa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay shaqada qaran ee ay u tababaran yihiin qabsadaan natiijada safarka madaxweynaha ma soo baxday inaysan jirin dhalinyaro ku dhimatay wadanka eritrea ama dagaalka itoobiya ciidan soomaaliyeed oo dagaal itoobiya galay meel lagu sheegay warku tilkuteen mooyaan wax ofishaal miyaad aragtay su-aal aad waanan su-aasha ay weydiiso marka 5,000 oo ciidan la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen dawladdii qaadayna ay ka hadli wayso waxaa la yidhi nin halay ka maqan tahay aan goro fu gacanta geliya 5,000 oo dhalinyaraa wax fudud maahan wax maanta soomaaliya ka go-ana maahan akhbaarli-ida iyo aamusnaanta iyo ka hadli la-aantii dowladda markaa jirtay baa waxay sababtay in sidii imika aan wiilka uga digay oo ahayd haddaanaan annagu idiin warramin balaaya idiin warramaysa baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay cabsidii jirtay in laga hadlo maantana ma ciidan baa la gatay dambaad maqasheen may ma dagaal bay galeen baad maqasheen may waayo waa laga warbixiyey 5,000 oo nin oo dhalinyaraa oo tababaran oo ka mid ah xoogga dalka soomaaliyeed baa halkaa jooga tababar baa uga socda waxaa qorshahoodii iyo la wadaa nidaha raaci wadanka lagu keeni lahaa oo ay shaqada qaran u gudan lahaayeen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.